aniga xildhibaanka kale isna gobolka sool ka soo jeeda, runtii horta nimcadii daaday waa ka mahadcelin. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad leh, roob fiican bay noo da-ay, laakiin meelo badan ay saameeyeen, dad badan bay dhibaato u geysteen. Marka dadka waxaan leenahay ilaahay baa keenay nimcadan, nimco kastana nusqaan leh. Wixii dhibaato ku gaadhay ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhintay iyo wixii dhib ku soo gaadheenba waxaan uga celcelinaynaa in ilaahay uga booyadhayo oo khayr ilaahay uga dhigo. Nimcooyinkuna way badan yihiin, waxna way dhacayaan kolley inta dunida lagu nool yahay. Ta kale hal qodob oo kale, gobollada bariga waxay lahaayeen xaalad baa ka taagnayd in badan, duruufo badan baa ku geedaameen. Horta halkii dagaalku dhacayna waxaan leenahay odayaashii way ku jiraan, si fiican bay u socotaa. Odayaal baa hawshii galay, odayaasha gacanta ku haya. Odayaashana waxaan leenahay labada dhinacba ilaahay ha idin fududeeyo. Ta kale gobolladaas xaalad aan caadi ahayn baa la kulantay, oo dhaqaale inta badan ma gaadhaan, wixii gaadhaana si yar bay ku gaadhaan. Waxaan arkaynay xalay iyo dhowr habeen oo hore guddoomiyaha xisbiga oo ka hadlaya. Guddoomiyuhu haddii uu guddoomiye qaran ahaan lahaa, intuu meesha tago xaaladda dirsi lahaa oo qiimeyn lahaa, laakiin wuxuu xalay ku dhawaaqayo lahaa cid baa imanaysa. Adeer, haddii wax loo keeno alxamdulilah inay helaan oo noolaadaan oo wax helaan baa muhiima. Adigii baa guddoomiyihii qaran lagaa filayay, adna guddoomiye qaran maad noqon, guddoomiye reer baad noqotay. Mar walbana hadda waxaad ka hadlaysay jamaal iyo baashi. Waanu ku ognahay ninkii gaagii geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo u kaambiin garay oo xaggaa geysay waa adiga. Dadkii kalena waxaad leedahay halkanaan ku haynayaa, anna xaggan iyo xaggaaba labadaba waxbaan ka helayaa. Noqon maysa adeer Soomaaliland, ama marbay meeshaa wada tegi ama way wada joogaysaa. Midda kale waxaa dhibaataaba adigoo saameyn xoog le ku leh xaggaa in xisbiga kale mar walba la eedeeyo, adigana adoo fikirkii lahayo caddayntii lahayo ilaa madaxweynahaad la kulantay farmaajo oo meelihiaad kula kulantay oo dhan la ogyahay. Adeer, anagu runtii kugu sii fogaan mayno. Aflagaado tiro badanna waad u geysatay beesha, boqol goor waad hadashay, waan kaa xishoonnay. Baashe wuxuu ka mid ahaa guddidii Turkiga tagtay. Raggii meesha joogay way ka cawdeen oo sida uu Soomaaliland u difaacayay. Haddana maalintii dhoweyd waxaad ku celcelinaysay baasha meeshii duminaya. Baashana golaha hal buu ka yahay, waa guddoomiye. Guddoomiyuhuna wixii golahu isku raacun buu guddoomiyaa, wax isaga gaar u amaaha. Marka halkaasina waa gef, waad ku khaldantay inaad xaal ka bixisid bay ahayd. Waad ku celcelisay weliba, waxaad tiri isxambaar. Isxambaarkuna wuxuu ahaa sifo sharciya oo Soomaaliland isla qaadatay oo ay Soomaaliland ku wada socoto, laga raalli ahaa oo xeer lagu wada midaynaya Soomaaliland ahaa. Duruuf baana keentay, laakiin inaad ku celcelisid oo guddoomiyaha iyo jamaal aflagaadaysid, adeerkaaga xaggaa kuu joogaana waanu ognahay siduu u ololayo iyo dee siduu yahay inagu ku fogaan maayo. Laakiin inaad adigu tilmaamaysatid wax walbana sidii cunsuriyad u dhigtid waa laga fiican yahay. Oday qaran noqo, horu soco, madaxweynaad doontay, saddex goor baad ku dhacday, inaad iska seexatid xisbiga wareejisid bay ahayd, oo aad beelaha kale ku wareejisid si Soomaaliland isu raacdo oo aynu waxu wada doonanno. Laakiin mar walba si loo ogolaasoo buurku waa la tiyaabaad u hadlay. Waxaan maanta halkan arrinta yare aan kaga hadlay aniga Cabdin Cabdiqaadir, waxay daaran tahay guddoomiye Faysal oo caadaystay in mar walba beesha hati si gaar ah waxyaaba aan munaasib ahayn uu ku eedeeyo, dad ahaanna u farageliyo, reer ahaanna inta badan u maago, isagoo ku eedeynaya inay qoys ahaan iyo shakhsiyaad kale ka joogaaba ay yihiin kuwa Soomaaliland duminaya. Waxaan leeyahay Faysal wuxuu had iyo jeer ka shaqeeya wax alla wixii midnimada Soomaaliland ka hor imanaya ayuu ka shaqeeya. Anuna waxaan aaminsanahay inay tahay qodob dastuuri ah, qof cid kasta oo lagu soo eedeeyo burburinta shacabka midnimada Soomaaliland cidda ka shaqeynaysa inay dambiilo qaran tahay baan anugu aaminsanahay. Fikir aanu anagu horta guud ahaan isweydiinaynaa wuu jiraa, gudaha ayaa ka socda. Haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddaanu rag kale oo lagu dareebannahay inaanu dacwad dastuuriga ka soo gudbino inuu Faysal ku yahay caqabad midnimada Soomaaliland, shacabka reer Soomaaliland inuu kala kaxeeyo mooyaane, inuu isu ururiyo, aanu mar raba odaynimo aanu kaga shaqeyn. Haddii cid maqan tahay, dad badan baa maqan. Reer Soomaaliland rag fara badan, reer Xisaaqa xabar jooga, ma garatay, qaar baa madax ka ah, kuwa harti ee maqan kuwaasun bay la mid yihiin.
كارل بانتي أمريكا الله يكورتين قريه أمريكا الله كريش إسحاق أما قر حنس أما هبر أول حمر تقول ده لم يدي واحد دم بيجاره أيلين هوا يراتي ما كتو هديك هو العفي يلا هو العفي هدي دم بريال وده نقول دم بريال بيه وده نقول لكن سر هيل سمالا وهيل سمالا فيصل وحنا لي فيصل تنيح في غرام باتاي وحكوفي عن مر والب إلى الخشقة يشد من مدر هيل سمالا لكن س واحد كتير هذا كهر مر جودي أنا قام دحون النواد رجوم خصو أو أي أيامه دجالات وأي كرة قبل أبمن أي جودي وسير حدبنا برضو قال أبو نودري runtii arimo fiican baan halkaa ka wadnay caqabada ugu horeysa ee mar walba naga horbinaysay hadal Faisal Hargeysa dhexda kaga hadlayo ayuu aha oo ay dadku lahaayeen war ninkii reer ahaal inuu la dagaalamaya wuxuu ka tarjumayaa aragtida beesha dhexe ayuu ka tarjumayaa ma gartay hadalkan laga soo horeysay ee mar walba Soomaaliland ka horbinay wax weeyii Faisal baa ka hadlay oo si cunsuriyada oo qaab cunsuriyada oo qabiilaysan u hadlaya ma gartay dib ay nagu noqotay ilaa madaxweynahan kula soo hadalay oo aan ku niwaar madaxweyne balinka la hadlo xataa war waxan dadku deeyay dadku deeyay wax walba way leeyihiin jooj waxyaabaad ku hadlayso faham eedayntu eedaynayay ee baasha maxaad cad oo kale gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiyaha golaha wakiiladu wax weeye waa marka reer ahaan aanu waa titleka noogu sareeya wuxuu nooga dhigan yahay marka aanu lahay beesha artii madaxweynaha ayay nooga dhigay waa ninkii xil nooga xisray ee Soomaaliland joogay Faisal inuu si fudud isaga eedeeyo ma gartay arintaas waxaanu aragnaa arin dambi ah arinta suurka ka horimaanaysa in xubin xilka inta leeg ee miisaanka inta leeg ee ummada Soomaaliland u haysa in leeyahay isku dirbu ka shaqeynayo beelihii reer Soomaaliland ama beesha dhuxu isku diraya ama reer Isaaq isku diraya arintaa waxaanu aragnaa inay arin dambi tahay waxaanu leeyahay hadii Faisal aad ka waantoobodid dacwada dastuuri ah oo Soomaaliland khiyaamo qararaban kugu soo cedeyna waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.